madaxweynuhu xiga Soomaaliland mudane Cabdi Raxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siliici oo ku sugan magaalada Buurmeh ayaa subaxnimo hore saaka wuxuu kulmay ku soo maray mashruuca biyo-bareenta galbeedka Buurmeh oo muddo sanadaha kadib la soo gabagabeeyay madaxweynka ayaa wuxuu kulmay kusii ku helinayay barasaafka gobolka duqa magaalada Buurmeh masiinta ku sarreysa shaqada biyaha Buurmeh shaba waxaana wareeyay madaxweynuhu xiga oo kulmay ku tagay deegaanka Sararka halkaas uu uga hirgeliyay qaybta ugu ballaaran ee mashruuca biyo-bareenta galbeedka Buurmeh waxna madaxweynuhu dhisi ku soo arkay qaabka loo hirgeliyay mashruucaasi isagoona midnimada soo kormeeray mashiinada soo deynaya biyahaasi madaxweynuhu xiga wuxuu si kumil gaar ah magaalada Buur ugu soo fasaxay biyahaasi waxaana goorta goobtaasi ka hadlay maareeyaha shaqada adeega biyaha Buurmeh Shaab Cabdiraxmaan Cabdisalaam Sheekh Jawhar iyo gudoomiyaha boorka shaqadaasi Maxamed Nuur Fahiye waxna madaxweynuhu xiga warbixiyeen mashruucan ay muddo qaatay iyadoo mashruuci galbeedka ee biyaha Buurmeh uu gabagabadii marayo tijaabadii u dambeysay loogu jiro in madaxdii qaranka iyo kuwii gobolka iyo kuwii degmada weyn soo booqdaan iyagoo dhameystiran ee shirkad ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayna geed socodka ee magaranaysa uu soo socday mashruucaasi kaalmihii ay ka qaateen madaxda halka ka muuqata ee waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin waajibkiina ahayd anaguna waan idin ognahay haddaan shirkadeenahay iyo shacbigu way idin ogyihiin midhihii aad ka soo shaqaysayna maanta shacbigu uu ku raaxaysanaya mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhin oo 14 kilomitir iyo taangiyadaas iyo distributionki iyo isla intaan laaga ayuu maarta ka kooban yahay waxa si aan ku rajayn weyn lahayd intaa ka hadhay inaan biyaha dadkiiba u baahan si isticmaalo marka waan idin ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa dhammaystirka ilaalinta dhammaystirka mashruucii galbeedka kaasoo ku yimid qayladhaantii shirkaddu ay samaysay 2015-kii ka jawaabistii xukuumadda iyo u xilsaaristii SDF ee loo xilsaaray ayuu ku yimid qayladhaantaasoo ku saabsaneyd inaan u sheegno dowladda iyo cid kastoo daneeya ah in magaaladu ay biyabeeli doonto dhowaan haddii aan degdeg loogu soo kormin dadka waxaan uga maqanahay oo ku wargelinayaa war halkaasi biyay nagu filaan doonto muddada dheer maahee biyaha tashiisha dhowrta intaasaan idin kala dadweynuku waa idin odhanna biyaa tasheene ku dabaal joogtay ha odhanina dhowrta intaasi kadib waxaa isdaba qaatay maayilka magaalada Buurmeh Maxamed Xamar Samee Baradhe iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid waxaana yidhaahdeen sidaa laga warbixiyey waxaynu maanta goobjoog u nahay biyihii galbeedka magaalada oo aynu mahad ballaaran u soo jeedinayno xukuumadda Soomaaliland ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo inagula sugan goobtan kaalintii miisaanka lahayd ee ay ka qaateen inay suuro gasho in biyihii Buurmeh ay u baahnayd ballaarintii qaybtii galbeedka oo soo bilaabantay 2015 aan maalintii dhaweyd aniga iyo barasaabka kormeer ku nimidnay maantana madaxweyne ku-xigeenka oo na hoggaaminaya uu gacantiisa ku soo istaaray biyihii uu halkanna kaagii ku furay biyuhu si ay magaalada u tagaan biyahaasi oo baahi weyn loo qabay mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjooga u tahay inay degmada Buurmeh baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi iyada oo sida baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ay sheegayaan magaalada Buurmeh ay ka mid tahay magaalada ugu kororka badan leh oo 10 sanne ugu dambeeyey ay ku korodhay 156% ayaa ku kordhay taasi waxay muujinaysaa korarkaasina in populationkii uu la korayo baahidii biyaha loo qabayna ay kordhayso annaguna wax kasta oo dowlad hoose ahaan kaalin aanu ku leenahay aanu u fududaynayno sidii hawshaasi loo dhammaystiri lahaa halka waxaan u joognaa dhammaystirkii mashruucii SDF iyo xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Siliici maantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummadooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin iyo in cid kasta oo ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siliici waxaanu shidaadeega biyaha Buurmeh Shaab ku bogaadiyey
dadaal ka wanaag gashay sidii mashruuca loo soo gabagabeyn lahaa iyagoo geysta kale bulshada magaalada Buurama ugu baaqay inay ku samraan inta mashruuca ay loo soo raadinayo gudaha magaalada Buurama sharaf iyo farxad weyn baa runtii tahay maanta mashruucan sidaa uu sheegay gudoomiyaha shirkadda shaaba muddo dheer soo qaatay ilaa 2015 ama 2016 u yaraan 8 sano 7 sano soo qaatay runtii xukuumadii hore oo hoggaaminayay Axmed Maxamed Siinaayo ay soo bilowday qofkii baahida Buurama la arkay inay maartay eelashii bariga magaalada ama dhamuug iyo cagmuud ku yaalay hoos u dhac fara badan ku yimiday in la helo xarun kale biyood oo ay leedahay magaalada Buurama sahan dheer kadib ayaa waxaa laga helay galbeedkii Buurama welfield labaad ama rug labaad oo biyo soo saar ayaa sahankii lagu helay ilaahay maadii markaa gurba dheer markii loo galay iyo qeylo dhaan dheer hukuumadda loogu yimiday waxaa laga maalgeliyey faiskii labaad SDF-ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland ay nagu deeqaan ay laba dal hormood ka yihiin dalka Ingiriiska iyo Denmark runtii faiskii kale saddexaad oo imika bilaabmeyna kulley waxba looga soo daray waqti dheera qaataana rafto laakiinse waxaa muuqatay in shaqo dhaxalgala oo aada u qiimo badan oo leh ceelal buustaro iyo meel bump station iyo taangiyada arkay aan garab joogna 1000 mitirkiiba runtii shaqo dhaxalgala oo aada u qiimo badan ayaa la qabtay hawl badanna way sugaysaa weliyo waxaana ka bal iyagu ballan qaaday waxaana ku lahayda kala ka sugana insha Allah safi caraale bulsha TV Buurama.